Ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa caawa xabsiga u taxaabay agaasime TV-ga Universal ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Digaale. Wuxuu xariga agaasimuhu ka mid noqonayaa xariga suxufiyiinta oo maalinba maalinta ka dambeysa xabsiyada Soomaaliland soo buuxinaya. Ilaa hadda lama oga sababta ciidamada booliisku u xireen agaasime TV-ga, balse waxaa hore u jiray suxufiyiin tiro leh oo xarig ku mutaystay shaqada ay u hayaan bulshada oo xukuumadda Soomaaliland dhibsanayso, aadna u daneynayso, kuna hawlan sidii ay aragtida warayaasha ugu bedeli lahayd mid qurxinaysa waxqabadka xukuumadda Muuse Biixi Abdi oo dadweynuhu ay aada u dhaliilsan yihiin.